16 November bishan inuu dabayaaqadeedu ku jirno goboladii degmooyinka kala duwan ee Soomaaliland waxa ka qabsoontay doorashada shacabka kala duwan ee Soomaaliland ugu cumaamada yar madaxweynihii shanaad ee dalkan hoggaamin lahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Soomaaliland u doorteen madaxweynaha 5 sano ee soo socda hoggaamin doona gudaha dalka deegaanada kala duwan ee ka kooban tahay Soomaaliland waxa ka jira duruufo kala duwan iyo sidoo kale arrimo u baahan wax ka qabashadooda ka qabashada baahiyaadka aasaasiga ah ee qaban shacabka kala duwan ee reer Soomaaliland ayaa iyaduna ah mid door muhiim ah ka qaadanaysa horumarka qaranka Soomaaliland dhalinyarada gobolka Tubdheer ee qoyahankana waxay sharaxayaan doorka ugu muhiimsan ee xukuumadda cusub ee Soomaaliland ay wax uga qaban karto baahiyaadka bulshada wax walba waxa ku soo bilaabmayaan in loo sameeyo qorshe qorshahaas dibna fulin buu baahin sidee loo horumariyaa kan markii aan ka hadalno waxa weeye weyn marka hore la kuciya dhaqaalaha weyn dhaqaalaha la kuciya dhaqaalaha marka la kuciyana dadbadna shaqaabuur baa imanaya meeshii marka koow in strategy siyaasad in la sameeyo siyaasadii inay fusho shaqaabuur in la sameeyo dabcan waxa kala soo gayay in bulshadii aqoonteedii la kuciyo waxa soo kaliya sidee loo horumarinayo in la helo bulsho caafimaad qabta oo shaqayn karta Soomaaliland mar hadaynu nahay arrimaha bulshada meel wanaagsan baan ka taaganahay hadda laakiin waxaan u baahanahay dawladani markay noo timi aan fariin u siinaynaa inay arrimaha bulshada kobciso iyadoo ka kobcinaysa kow ka tahay dhalinyarada dhalinyaradu 80% dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya haday tahay inay u adeegaan dadka danyarta haday tahay inay u adeegaan dadka aafooyinka uu soo asiibay ama masiibooyinka uu ku dhacay sida abaarihii sida maciishada oo qaali garowda iyo wixii la mid ah dhalinyarada noocaas ay ka shaqeynaysa arrimaha bulshada in dawladdu ay dhiirigeliso in la sameeyo wacyigelin fara badan oo dhalinyarada lagu wacyigeliyo amniga wuxuu yahay dhinaca arrimaha bulshada hadana eegno arrimaha bulshadu waxaa lagu horumarin karaa inta ugu badanna iyadoo awoodda la saaro in qaranka Soomaaliland madaxdooda iyo bulshadu ay iska kaashadaan maaragtay dhammaanba sidii loo heli lahaa baahiyaad aasaasiga oo free ah baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada waxaa ka mid ah maciishada ama qutul daruuriga waxay dadku ku noolaanayaan waxaa ka mid ah biyaha waxaa ka mid ah caafimaadka waxaa ka mid ah waxbarashada dadku haddii sida dunida ay waxyaabahaas adeegyadaas ama adeegyo aad u jaban oo raqiis ah noqdaan ama adeegyo free ah ay noqdaan waa la wada noolaan karaa oo bulshada wada nool bay noqon kartaa sida kaliya ugu habboon in looga dhigi karana waxa weeyaan iskaashi ay sameeyaan dowladda iyo bulshadu bulshaba waxay bulsho dhigeeda ka horumartay intay kobacsan tahay tayadeeda aqooneed kor u qaadida aqoonta kala duwan ee bulshada Soomaaliland iyo sidoo kale dhalinyaraduna waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa horumar uu qarankani ku tallaabsado isla markaasuna uu kula tartamo wadamada dhigiisa ahi waxaan soo jeedin lahayn in dowladda cusub ee hoggaamiya Muuse Biixi ay abuurto jaamacado iyo iskuulo xirfadeed dadku imka tiyari bay bartaan practicalki iyo technicalki oo dhan uu ka maqan yahay maadaama ay intaasiba inaga maqan yihiin ama ay nagu yar yihiin waxaan jecel lahay inaan xoogga saarno number 1 bulshada Soomaaliland dhexdeeda in laga tayeeyo dhinaca xirfadaha oo jaamacado xirfadaha u gaar ah la sameeyo iskuulo xirfadaha u gaar ah la sameeyo in waxbarashada la tayeeyo marka hore sidoo kale waxbarashada aasaasiga ah in laga dhigo bilaash oo qoyska aan tayartayhi uu ku helo bilaash asal ahaan waa lagu dhawaaqay laakiin functionally ma shaqeyn in la sameeyo la dardar geliyo guddida loo jira higher education kama wax guddida waxbarashada sare oo ay shaqeyso noqoto guddi ka madax bannaan wasaaradda waxbarashada dawladnimadu waa tiirkeysu keeni kara qaybaha kala duwan ee bulshada hannaanka dawladnimada wanaagsan oo ka hana qaada gudaha dalkuna wuxuu horumariyo badhaadhe baaxadda uu horseedi kara guud ahaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliland dawladnimada lagu sheegayaa waxay timaadaa ama la helaa marka la helo cadaalad hoggaamiye madaxweyne cadaalad bulshadiisa ku dhaqaya cadaalad wax ku keenaya cadaalad wax ku siinaya hoggaamiyaha qaranka waxa looga baahan yahay inuu noqdo qof ku aadan go'aan qaadasho adag leh qof leh hal abuurnimo cusub oo creativity waxaan leedahay leh
iyo qof leh hal adeeg isla markaasna la imaanta hegid sax ah. Dadku sidaadaba bulshadu sidaadaba waa flowers, waa raaciyad weeyaan. Haddii ay ku arkaan maamulka inuu xagga sare ka hagaagay, iyaguna way ku qasban yihiin inay markaa hanaanka maamulwanaaggu inuu dhaqan galo. Marka waxaan leeyahay, hanaanka maamulwanaaggu marka hore waa inuu kasoo bilaabmaa xagga xukuumadda sare oo madaxweynuhu wuxuu ugu horreeyay, waa inuu kasoo fulaa. وخالد بكيلي فغانا رقم حرطة يستار تي في برعو.